ururka SSBC ay ku midoobeen dhalinyarada gobollada Sool Sanaagbari iyo Boqodle ayaa waxa uu munaasabad lagu daahfurayay ururkaasi loogu qabtay hoolka Al-Qudus ee magaalada Cirgabo waxana munaasabadii ururkaasi lagu daahfurayay ka soo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Cirgabo aqoonyahan haween iyo wax garad kale ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururka SSBC oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu ururkaasi qaban doono mudanayaal iyo marwooyin waxaan loo sharaf ah inaan maanta ka furno gobolkii saddexaad oo aan horeyna uga soo daahfurnay gobolka Cayn iyo gobolka Sool mudanayaal iyo marwooyin dhammaan warsharafta dowladeed ee kala duwan ee gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Cirgabo waxaan maanta inii soo bandhigayaa ururku hamiga fog iyo hamiga dhow uu ka leeyahay danta shacabka dadka ku nool gobollada SSBC waxaa maanta ururku marayaa meel wanaagsan oo runtii aad iyo aad loogu farxi karo taasoo ah in maanta shacabkii Sanaag gaar ahaan Cirgabo Sool Laascaano Buuhoodle gobolka Cayn Buuhoodle inay maanta intuba heegan u yihiin inay u adeegaan midnimadooda wadajirkooda si bilaash ah oo aan lacag aynuusan ugu qaadanaynin waxaan jecel lahay oo dhallinyaradaydu aanu aad u jecel lahay oo aan rabnaa haweenka iyo ragga waaweyn ee odayada ee aanu isleenahay anagu mar walba sartu way ka qulantay warbal inay barnaamijyada noocaas nala qaataan un wax la wada qabsado oo wax la wada yeesho wasalaamu calaykum kar halka ka tagaa ee reer Sanaaga waa in lagu soo dhaweeyaa ama uu degan ku yeeshaa Sool iyo Cayn iyo Bari kar reer Bariga waa inuu degan ku yeeshaa Sanaag Sool iyo Cayn intaa waa laga sii ballaarin doonaa insha Allah dad miis waxay markaa taasi noqon ina faraysaa in halka uu ka muuqdo isdhexgalka bulshada haddii tahay waxbarashadii haddii tahay nabadeyntii haddii tahay wada qaybsigii haddii tahay wada wadaagii haddii tahay walaaltinimadii sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay dhalinyaradii iyo wax garadkii ka soo qayb galay munaasabada daahfurka ururka SSBC kuwaasi oo si isku mid ah u taageeray ururkaasi isla markaasina sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin waxaan doonaynaa inay dhalinyaradu u horseed u noqdaan khilaafyo badan iyo howlo badan oo dadka ka dhex jira aanuna falanqeynay waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo inaanu soo horumarino dadkeena wax garadka si ay u shiraan oo ay bulshada isugu soo jiidaan isuguna soo dhaweeyaan ayaa dhalinyarada soo qaban qaabisay ururkan SSBC aad bay u mahadsan yihiin hadii beelaha wixii baahan ama wax ka jiraan baahi isbitaalo loo qabanayo MCH loo qabanayo biyo loo sameynayo koronto loo sameynayo waa loo baahan yahay balse waxaanu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim dhalinyarada fikradda fiican keentay inaynu la shaqeyno oo aynu siino muruq maskax maal furka ururka SSBC waan soo dhaweynaynaa insha Allah waxaanu rabnaa taageero buuxda in laga helo waayeelka iyo dhalinyarada waana wax loo baahan yahay dhaqaalaha waa loo baahan yahay aqoonta waa loo baahan yahay maskaxda waynu u baahan nahay waxqabsi baynu u baahan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag diyaar ayaan u nahay inaan wax la qabanno urur weynaha SSBC maadaama gobol laga hadlayo oo midnimo laga hadlayo oo aanay siyaasad ahayn bulsho tahay aad iyo aad baan ururka iyo shacab weynaha labada soo dhaweynaya si kastaba ha ahaatee ururka SSBC ayaa hore munaasabado loogu daahfurayay loogu qabtay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle tanina waa magaaladii saddexaad ee ururkaasi xarun noocaas oo kale ah ku yeesho Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Cirgabo